munaasabada si lagu abaalmarinayo macaamiisha iyo darawalada shirkadda dhaweeye ayaa waxaa lagu qabtay magaalada Hargeysa. Munaasabadaasina waxaa ka soo qayb galay wasiirka wasaaradda shaqo-gelinta iyo arrimaha bulshada Marwo Hinde Jaamac Gaani, gudoomiye ku-xigeenka golaha wakiilada Soomaaliland, agaasimaha guud ee wasaaradda ganacsiga, wasiirkii hore ee madaxtooyada Maxamuud Xaashi Cabdi, iyo waliba mas-uuliyiin kale. Maamulka shirkadda dhaweeye Cabdiqani Maxamed Xaaji Ibraahim waxaanu ka waramay taariikhda ay soo martay shirkadda dhaweeye iyo waliba shaqo abuur ay ku soo kordhisay shirkadda dhaweeye dalka. Aad nagala soo qayb gasheen oo ah kulan lagu abaalmarinayo macaamiisha iyo qaar ka mid ah macaamiisha iyo darawalada. Waxaan rabaa inaan wax yaroo kooban dhaweeyadku isku wada fahmayaan, markaa in yaroo koobanna ka hadlan doonayaa ku saabsan adeega dhaweeye iyo waddanka wuxuu kusoo kordhiyey. Adeega dhaweeye intii aanan maxaan ku idhaahdaa horta bilaabin 2017-kii baan waddanka yimi, assessment baan ka sameynay, berigaa shirkad laha Sahla Taxi ayaan ku daahfuray waddanka, waxaan aragnay inuu ka shaqeynayo adeegan waddanka. Adeegan dhaweeye caalamka waxaa looga yaqaanaa Uber oo wada garanaysaan. Fikirkii uun magacin baa la bedelay, dhaweeya loo bixiyey, fikirku waa isla fikirkii, qaabku waa isla qaabkii, ummad uun maxaan ku dhahaa Soomaaliyeed ayaa afkii iyo maxaan ku dhahaa Soomaaliga ku turjumay. Maxaan ku ahaa Uberkii Uber lamida sameeyo magaca dhaweeya la hawata. Adeegan markii aan aragnay waddanka inuu ka shaqeynayo, waxaanu maxaan ku dhahaa aan daraasado badan sameynay, aan ka hirgelinay oo dib aan u launch gareynay 2018-kii bishii labaad. Wasiirka wasaaradda shaqo-gelinta iyo arrimaha bulshada Marwo Hinde Jaamac Gaani, agaasimaha guud ee wasaaradda ganacsiga Mustafa Maxamuud Cali, wasiirka hore ee madaxtooyada Maxamuud Xaashi Cabdi, Sahal Maxamed Jaamac, wasiirka xigeenka wasaaradda gaadiidka iyo horumarinta jidadka Professor Saleban Jirde oo dhammaantood halkaasi ka hadlay ayaa bogaadiyey shirkadda dhaweeye waxaanay ku ammaaneen adeega cusub ee ay dhaweeye dalka ku soo kordhisay. Shaqa abuur loo sameeyey dhalinta da'da yar ee aqoonyahanka ah ee bilaa camalka ah ee dalka gudihiisa ku sugan. Mar labaad, anigoo ku hadlaya magaca wasaaradda shaqo-gelinta, waxaan u mahadcelinayaa mulkiilaha iyo muallifka dhaweeye. Adeeg kastoo ummad u yimaada waxa uu saameyn ku yeeshaa sida bulshadu ugu baahan tahay. Kuma yeesho saameyn faa'iidada adeeggu doonayo, waayo cidda ka jawaabisa waa bulshada. Waxaan leenahay adeegan wuxuu ahaa mid loo baahnaa oo horumarka dalkeennana qayb ka qaadanaya. Faa'iidooyinka faraha badan ee uu guddoomiyuhu ka warramayey ama ay farax ka warramaysay ayaa darteed ayaynu u danaynayna. Adeegan dhaweeye dhabtii haddeertaa inantay noo daadihinaysa barnaamijka iyo abwaankeennii deeda yaraa baa inoo soo koobay samihiisa iyo wanaaggiisa uu leeyahay. Saasaanu kula qaadanay oo mar waxaad moodaa anigu waxaan aada iyo aada u sabboorayaa oo aada iyo aada ugu jeclaysanayaa waxa weeye ammaanka. Wuxuu hadduu kayrof leeyahay meel loo raaco waxba xumaadaan. Marka waxaa dhaba inaan adeega dhaweeye ka shaqayn karin meel aan dowladnimo iyo kala dambeyn iyo system aan lahayn. Technology-ga Ilaahay baan ugu mahadnaqaynaa, Ilaahay baa inoo abuuray. Markaad wax aad la yaabto oo technology-ga kusoo kordhay aad aragto, ilaa Ilaahay horu inoogu sheegay qur-aankiisa inuu geela iyo fardaha iyo gamaanka iyo dameeraha iyo doonyahaba inoo abuuray. ويخلق ما لا تعلمون وحيدان أغينو كلنا من دين أبور مركا بني آدم كأي وحو السمية ووحي لهي سمية ومحمد حسين إبراهيم سمن يوستي في مقالة هرجيسا.